waxay calaamadinaysaa xuduudda laba qoys oo libaaxya oo iskaystegan. Dhanka koonfureed waxaa ku nool qoys libaaxya oo ka kooban lix xubnood iyo sidoo kale cagabaruuradooda. Waa qoys aad isugu tiirsan, aad u daryeela ku yaryar, isla mar ahaantaasina raaxo badan halkani ku qaba. Midda ugu weyn, ugu khibradda badan leh, waxaa lagu magacaabaa Layla. Waxay leedahay mid yar oo cagabaruura, midkaas oo jira oo keliya lix bilood iyadana ku daba naban. Waxaa ka daba timid da'da Layla, waxaanay waqti badan soo ugaarsanaysay nolosheyda, haatanna aad bay ugu adag tahay ugaarsiga. Cagabaruuradu markay yaryar yihiin waxaa dar yeeshaa naaska nuujisa, islamar ahaantaasina ilaalisa hooyada, balse inta badan aabbuhu waxa uu ku difaaca cidiisa iyo xooggiisa. Waxaa lagu magacaabaa Fay wa aabbahood, islamar ahaantaasina ilkihiisa jajaban waxay tilmaamayaan dhiiranaanta iyo geesinimadiisa. Waa aabbaha dhammaan cagabaruurada iyo sidoo kale ilaaliyahooda iyo difaacahooda intaba. Berrito waa maalintooda ugu fiican qoyskani dhammaantood intay noolaayeen. Marka ay la joogaan hooyada waxay dareemayaan ammaan, balse marka cidda aabbahood maqlayaan way ku raaxaysanayaan kuna gamayaan. Guurguurka qaaradda Afrika sannad kasta waxa uu martigeliya malaayiin xayawaan oo hadba u gooshaya dhulka qaniga ah ee dooga leh. Waxay ka dharagsayeen inuu Fay keligii maamulo boqortooyada koonfureed, isla mar ahaantaasina uu yahay mid aad u khatar badan. Webigani duurjoogta waxa uu yahay nolol, isla mar ahaantaasina waxa uu soo saaraa daaq daadka rugmanaya awgii, balse sidoo kale mararka qaar wuxuu noqon karaa khatar, kaasoo libaaxyada xataa ugu xoogga badan leh ku dhaka jari kara naftoodana si xambaaran kara. Halkani waa halkay ku wanaagsan yihiin iyo xaasiyadu. Raxanta webigu waxay si maalinlaaqu dhooga jaraan jeerta webiga ka agdhow.